annaga soomaaliya waxay xubin ka tahay dalalka gobolkan East Africa oo samaystay ciidamo heegan ah oo meeshii dhibaato ka jirtay in ay u gurmadaan loogu talagalay ay Soomaaliya qayb ka tahay. Sanadkan 2016 Soomaaliya ayaa jeer gudoomiye ka ah kooxdaas. Shalay waxaan shir gudoomiyey madaxweynayaasha wadamadaas kaxubinta ka ah ciidankan loo yaqaano East Africa Standby Force loo yaqaano. Waxaa aada looga hadlay arinta Burundi oo ayadan xubin ka ah muxuu ahaa kooxdaas bariga Afrika ee ciidamada abaabulatay. Go-aano hore ayaa jiro AU hore u gaartay oo UNK meelo badan lagu soo gaaray in ciidamo loo diro Burundi. Shalay marka go-aankii shirki madaxweynayaasha East Africa Standby Force kasoo baxay wuxuu ahaa ciidamadii inay diyaar yihiin jibu in loo diro, diyaar u yihiin in loo diro maxaan ku raaday Burundi, waa haddii dowladda Burundi ay ogolaato. Waa dal sidaad ogtahay ciidamadoodii ay nabadeynta Afrika ka qayb qaataan Soomaaliya joogaan, waxay joogaan Congo, joogaan South Sudan, meelo badan ay joogaan.